xildhibaan axmed diiriye nacna oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiiladda ee somaaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalintii dhoweyta kusoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi soomaaliya oo ku saabsan DP World iyo heshiiska ay la gashay somaaliland. Xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa hadle arrinta waxaan u arkaa dee arrin fuduuliya oo faduuli gelisay oo innaka soomaaliland baa layna yidhahaa innaka cid kama maamul goboleed ma nihin, kuwa gobolada ay barasaabadii fadhiyeen ma nihin, ninku dowlad caalan leba nahay oo lasoo noqotay madax banaanideenii lixdankii juun aynu geynay innakoo si aynu geynay ayan lasoo noqonay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay walaal kuma khusayse halkan berberiye soomaaliya kuma khusayse taada ka tali muqdisho ka tali haddaad ka talin kartid wiigiina waba ogeydeen waxaan soo halkan xaafadan soomaa arag habaalihii noqod in dad jiifa baan ugu tegno lafiya. Marka waxaan leenahay waryaan aqoontiba lama aasanne aynu kala qoonsanno wax allaal wax isugu keen xidhi ma jirto isugu keen xidhi ma jirto nin walooba dantaada garaac. Xildhibaan axmed diiriye nacna oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay safiirada u kala fadhiya somaaliland, jabuuti iyo imaaraadka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dalkaasi jabuuti oo isaguna soo farageliyey heshiiska ay somaaliland la gashay DP World. Xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaa ka sii yaab badan oo la yaab leh oo aan la yaabsannahay in DP World anagu aanu aysanay, baarlamaanku aysan, somaaliland ma aysan, nimanka ambassador kale ama wasiirada leh ee raacay jeegaan hiil walaa raacay ee jabuuti ku wiliyey waa isad maqasheen mooyaane wuxuu yidhi waan raacsannahay buu yidhi waan raacsannahay waxaan raacsannahay buu yidhi muqdisho dowladda soomaaliya muqdisho waan raacsannahay in berbera ay la xira agreementka la gasho DP World waa qalad weyn soomaali weyn lala gala waa hiil walaal waa jabuuti ayaa inoo raaciyey waxa ku ayaday ambassadorka joogay baa ku ayadoo yidhi maxaa jabuuti wax loo markuu qabyatire u jawaabay maxaa loogu jawaabaya iyo niman kale wasiira ah bal safiirkaasi safiirka jooga imaaraadka ee maalmo bac lacaaya la yidhaha waa wax matare ee soo dhiciyey ee mashaariicda inoo keenay ee labaduba lacagtii dowladu ay soomaaliland u shaqeeyaan labadaani meeni bayna samowal arda kale ahayn kaan waynu caynaa kanna ma cayno waynu raacsannahay waxaan leenahay safiirkaas howl buu wanaagsan buu soo qabtay wax wanaagsan buu soo qabtay ayar halkaa ka wad baan leenahay soomaaliyana oo dhammina waa ku aysan tahay DP World waxaan leenahay fadal tan ma lugayana imika mid baan ku furina konfurha ugaato tan berbere tahay tii lugayaa ku xigta. Marka waxaan leenahay fadal baan leenahay halkaa ka sii wad baan leenahay qoleen jabuuti joogta safiirada iyo waxay isku raaceen garmeeniya qaar kaloo raacay waxaan leenahay war soomaaliland baa u dhalateene yaani xidnimadu waxay niyeelin baan leeyahay raacin xidnimada. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.